بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون أنا وأشا حسن ده هي أقوى من تعسي ودريا ضد كام مساكين تي الصومالي اللي يقول لها هي حمر إيه وحي لايين أن لقرين إيه ما رطاري ميت كودي يهل بهو دي سكود برسمين تعسي ما لكم ودريا هردو دي الصومالي ودنا من كت تعسينا يا إلهي أنا وحكبري يا عدي وحا صميصي إلهي ربنا كسور دي بو وحسيس ويدين لما أنت يا لين يا ضد كاس حمر يا ضد كل لين يا ما وداد مارتي فتي وضي بقى وحاسم يبا مسوى ضد علمي فربضن ولا وحيابها نضر كدع يا مش وعارن تو التاي ضد علمي يا قانا او وين او هو يا قانا او تكتا يا قانا يا مش نكجري وين حمر سو صارتا دولد وين سو صارتا ما دعي كرتو إلا رضا إنما يرير أو محي مقعلون بحيو أيا وحن سمعي إلا رضا قاري إن تال لك مركي لديارين أيي هوب كيسا لغو حبي هوب كاكو في ليس كستو أورن أيي مارتي حافظ دال لغسو رن لكين أيي كوركي ولكي لغسو إيدي أردن لغسو أورن أيي ee graid kala soo urunayay ee masamirta la soo urunayay ee saabunta la soo urunayay ee maartay ee waxyaabaha qarxa la soo urunayay inta wal arki kara wal ogaan kara dawladdu maxay qabanaysay amniga xamar joogay maxaa shaqeeya isla laba shaar baa la gashay ana waxay tahay laba shaar baa la gashay nin maartay marka aanu maartay kana xayn gar kuguma ooyo dadka yaa bilaash lagu ooyin hal la soo saaro dadka dadkii laayay ee habka inta lag diyaariyay waan la soo saaraa waxaan leeyahay ciddii xalaashata dhiigga soomaaliyeed waxaad ogaataan ilaahay inuu jahannam idla sugayo dadka soomaaliyeed maanta xamar lagu leenayo ee geeska afrika lagu leenayana mucaamarad weyn oo islaamka iyo soomaalinimada intaba lagu baabinayaa ka dambaysa waxaan arkaysin maanta dowladdii loo riyaaqay ee soomaali ay didilada badday ee istiri waad ku nafisaysiin in kuwii ugu dhowaa ee wax xumaad gobollada sheegeen inay duminayaan daxiigad ma rabta nabad soomaali ka dhalata oo waddamadaas jaarkii ugu horreeyaan iyo reer galbeedka midna ma rabo carabtan aad leedihiin isbaciska carbeedna dulliga ugu weyn ee maartay caalamka islaamka maanta baabiiyey waa iyaga calooshoeda ustaqaad bay wadnaan madadi ka buuxiyeen sida abudabay oo kale oo marti black water la siiyey black water ciddii taqaana iyo erkii samaystay iyo jaranka australianka waxa weeye ummadani soomaalidu loo baahan yahay qayladhaan in maartaana ciddii soomaalinimo dareemaysahay meel walba laga rido lana aqbali kari maayo intaasoo guri oo maarataanay hal qarax mar kula dhulka wada taabtay sidii aku sawiray maku suureeyey inanka weliye ibraahim ku suureeyey ilaahay khayra siiyey wuxuu yihi xalab baan soo xasuustay buli waa runti waar wax weyn soomaaliye guda joogta ee dabad joogta ahba waa ragga labada shaarle ee xamar jooga ee kulla shaarka dowladda xidhanaya kulla shaarka qaraxa xidhanaya war ummadda ha laga qabto ilaaha laga cabsado.